السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين السلامي رمانتي نعملو لبقى الدنيا كجوكتان كسو دبا دا مقال عصوب اسكو صلابة شو ناكسن بريهان واكلا مشغولنا الحمد لله هذا ديب صلابنا ما انتو حاينو بلاوي ترتن عصوب كاسو انو سعندونو تدوى مالين ترتن كان وحا كفا ايديدون تان ان شاء الله وحياو بدن سيدي كوب هوري او وفا ايدين اسبرا ايقا محو ايدين كعابين اياتي مهما يلا برنبنان كلا اينو بوحيو سيدو كلا تنتا دا اني جروس سميسو تنتا دا اي دخسي بحضو سالكو هوسان او كعيو كوريتان كيدا انتا سو ايدين كعابين دونا ان شاء الله اسبرا ايقا اذن وفي عيا هايتي مبحينا دي tahay waxa ku tartamayna green tea sidoo kale vitamin E capsule labada shay ayaa tartan ku qaban doona insha Allah saliida isticmaalayna waa organic hair treatment tea oo aniga soo saaro productigeeg ee kamid tahay green tea oo qallan waay green tea wuxuu ka caawinayaa tintada inuu dhaqsi soo saaro sidoo kale meelaha barbanaanka uu buuxiyo growing in timahaaga sameeyo oo qayb qaadanaya timahaaga uu cusboonaysiinaysa ma sha Allah tabaarakallah green tea ga qallan waxa ka isticmaala lix qaando qaandada isticmaalayna waa mid aad ka u yar qaandada ugu yar waay mid kasto ka weyn hadii aad isticmaalayso laba qaando kugu filan tahay isbraygan hal saac kaamil ah meel dhigaysa kadib waan isticmaali doonaa hadda waxa ku daray waa biyo kulul oo wax yar ku daraya oo qiyaas ah kadibna meel aad isla dhigaya hal saac kadib ayaa isku soo laabanayna sidoo noogu soo baxo insha Allah tartankan uu ka duwan yahay tartamadii hore si aad ugu wareerin waxyaabaha lagu tartamay muqaalada xiga sooma duubi doono qaabka loo qasaayo insha Allah muqaalka koowaad waa kana daawada waxyaabaha lagu tartamayna waa green tea iyo vitamin E insha Allah tartamadii horena waa ka duwanaa doona tartankan inta ku darsoon tan waa idin soo bandhigi doona maalinta u dambeysa caagan shanlada la isticmaalaya isbirigan ku shubanaya insha Allah sidaana soo miiray sidaan quruxda badan oo igu soo baxay kadibna waxa ku darsanaya vitamin E oo lix xaba ku darsanaya insha Allah vitamin E ga wuxuu qudinaya ilaha ee timaha ka soo baxaan wuxuuna degdeg u sameynaya regrowing timahaaga inay sameeyaan ay dhaqsi baxaan masha Allah tabaarakallah wuu noqonaya salkoos dhan wuu nadiifinaya green tea ga wuxuu kaloo yahay anti dandruff wuxuu ka saaraya qolofta waxyaabaha salka hoos dhan wuu nadiifinaya si timo qurux badan ay kugu soo baxaan insha Allah tartanka tartamadii hore ugu ka duwan yahay ha ka harin hadii aad tartamada hore aad ka hari jirtay insha Allah hadii timahaaga kugu dhibeen qaleel tintaada ay tahay mid aad kobcin wax walba aad marisid sidoo kale timahaaga salka hoose ay kaleeyihiin agool mar walba ay ku cuncunaan labadan geed isticmaal insha Allah green tea iyo vitamin E hadii aad isticmaashid inta soo cabashaa buu ka saari doonaa timahaagana dib u soo nooleynaya meelo barbanaan hadii aad ka cabanayso tintaada gadaal hadii aad u sii katay inta buu ka caawinayaa hadda caagana ku soo shubtay muuqaalka daa inta soo gaartay fadlan like noo dhe subscribe noo saar channelka gambaleerka nafros iyo noqod daawada koowaad hadda hor noolu joogtaan oo maansan tahay muuqaalka sii share garay oo la wadaag asxaabtaada kale facebook page kaga hadda iga daawanayso fadlan follow noo soo dhaha boqolkii wax yar nooga dhiman tartankan la socda baartooga insha Allah sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh